First of all, what is your reaction to what happened on October the 7th? Oh, it was terrible, of course. I mean, we kind of get our news kind of also secondhand because, you know, my wife's family, they live in Gaza. They have cousins and uncles there. And their house also was bombed. We haven't been able to communicate with them for the past 3 days. Communication are lost. So we don't know actually what is the, how are they doing? But, you know, we're used to that. I mean, it's just like, it's very repetitive. We're used to that. We're used to them being bombed every time and moving from one place to the other. You know, it's just like those Palestinians, they're very dramatic. Ah, Israel killing us. But they never die. I mean, they always come back. You know, they're very difficult to kill, very difficult people to kill. I know because I'm married to one. Mm. I tried many times, couldn't kill her. I mean, there's a dark humor there, and I understand why. Because oh, it's not dark humor. I try to get to her every time, but she uses our kids as human shields. I can never take her out. Again, I understand the humor, but to be serious, Bassem, about this tonight, there okay, is. I will be serious. Now, I will be serious. I was watching your interview with Ben. Paris Morgan ayaa dhahka qaaday waraysiga uu la yeeshay majalisaha reer Masar. Basim Yusuf inuu noqday kii loogu daawashada badnaa tan iyo markii la bilaabay bandhiga Paris Morgan sanadkii hore. In ka badan 19 milyan oo qof ayaa hadda daawaday muuqaalka soconaya 3 daqiiqo tan iyo markii la soo geliyay YouTube-ka Arbacadii. Isagoo ka jawaabay Yusuf wuxuu soo jeediyay inay sameeyaan wareysi labaad oo uu sheegay inuu run ahaantii u riyaaqay wada sheekaysigooda. Run 2 ayuu yidhi. Paris Morgan ayaa su'aal u dhigantay weydiiyey aragtida uu ka qabo weerarada Hamas ay ka fulisay bishii 17-deedii. Ayaa uu Basim Yusuf waxa uga jawaabay si qayrul caadi ah, yacni qof insaana. Siduu uga jawaabi lahaa tii ugu wanaagsanayd ayuu uga jawaabay su'aashaas. Waayo Morgan wuxuu sugayay inuu Basim Yusuf uu yidhaahdo run ahaantii aad baan uga xumaa weerarada ay Hamas samaysay iyo dhibaatada soo gaadhay Yuhuudda. Runtii waa waxaad looga dhibaatoodo, yacni su'aal noocaas oo kale ayuu sugayay inuu mada aragtay iskaga hataatoqo. Laakiin Basim Yusuf waxa uu ku jawaabay su'aal la odhan karo jawaabteedii 100% waa baaray, maxaa yeelay si sadhani amba degdeg ah ayaa waxa uu ku rogayba warbixinta inay ka hadlaso reer Falastiin. Wuxuu yidhi Basim Yusuf, ah, aad baan runtii uga murugsanahay buu yidhi, maxaa yeelay xaaskayga qoyskoogu waxay ka soo jeedaan Qasa, halkaa waxa uu jooga buu yidhi adeeradeed iyo inaabtiyaaladood, gurigoogiina waa la tuuqay ayuu yidhi. Isgaarsiintuna wuxuu yidhi 3 cishee ugu dambeysay way go'nayd buu yidhi, wax wara kamaanu helin. Marka aad baan uga murugsanay buu yidhi, waxa ka socdaa waayo waanu iskala qabsanay buu yidhi noloshan, in militariga Israa'iil ayna tuuqeeyaan oo cirka naga rusheeyaan. Markaba waxa iskala baranay inuu iskala qabsan dad ku soo celceliyaan. Sidoo kalena wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin waa dad cajiib ah buu yidhi, maxaa yeelay lamaba dhammayn karay, laba hadii xitaa la dilo oo dhammaan la laayo way soo laabanayaan buu yidhi. Runtii muuqaaladiisu waxay aad ugu faafeen baraha media sida TikTok oo malaayiin reaction laga sameeyey. Sidoo kale Basim Yusuf wuxuu yidhi qolada reer galbeedku waxay marka hore iska aaminsan buu yidhi inay dadka sida animal amba xoolaha ay u laayaan ilaa siday u laynayaan marka dambe ay ogaadaan amba ay hubsadaan inayna waxba dhib u geeni karin. Ay 3 qof xitaa ay kasoo reebaan, ay 3 qof waxay u sameeyaan kambeyn buu kuleeyahay, ay kun yacni leeyihiin noloshooda raadinana, waxaan u raadinanaa xuquuqdooda. Yacni reer galbeedka waxba iska aaminsan aragtida uu kuleeyahay inay dadka marka hore sida xoolaha u gumaadaan sida animalka ay wada toogtaan ay u yareeyaan markay hubsadaan inayna waxba yeeli karin, ay tiro yar ay kasoo reebaan, inay marka ay kambeyna u sameeyaan idhaahdaan hay-ad u soo diraan oo idhaahdaan noloshoodii waaba la raadinayaaba.
الله هرمو مرنايا مركا وضع افتدار هيك البيت يعني قنبي مركا مقال كيس رمانتي كوحو يهي ستة يستة كاملت او صعبا وح عجيبة واي عقلية دا قلدا قالدا عقلي قوغي ايه تقومه انليتا ايو رنتي نكا بيرس مورغل ايه دا قلقا ايو لقالي والباهين تنم دير بوكسو شغيني يعني عشر كو او ديغي لقاما ياو حتى انو قلدا ملا ياشو واي وحو وحيس كنو قدين يعني قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون بلايدي daasad madan bu noqday siiro ya markaa reer galbeedku dadka intee mar hore iska gumaadaan ayay mid aragtay aqliyadooda liitan hadana isla dad ay isku dhigay islaam ay yihiin ay doonaan inay ku niyad jabiyaan markaa Basim Yusuf Furhand interview ga yar wuxuu ku baahiyay kumanyaal aragti oo gaaladu mar hore ay aaminsanaayeen ayuu waxba yahay kaga dhigay waana mid aragtay in qofku xor yahay waa inuu dareema aragtida heer hebel baan u gabanaya ama kuwaasa wax yeeli doona yaani waxa waxba ka mid gelin aragtidaada insaanimadaada iyo waxaad aaminsan tahay waa inaan dadka gaalada aan ka iibgeyna waayo muqaalka yari runtii cajaayib badan ayuu leeyahay ninka Basim Yusuf nagaan ayaan u taagnay Allah waaliin raflasiina u gargaaro kul wartay rajeenana muqaalkana kale isagoo dhameystiray waxaad keli kartaa Bears Morgan kanaalkiisa inta yar bay ajabisay inaad ka faa'iideen waxaan rajeenayaa assalaamu alaykum